madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi ayaa habeenimadii xalay ahayd kulan isugu yeeray maayarka hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Sooteko iyo musharaxa cusub ee maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynaha kulankaasi labadoodaba si wadajir ula hadlay ayaa duqii hore ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay soo jeedinta uu soo jeediyey inaanu tartanka ka qayb gelin islamarkaana u la qaatay. Sidoo kalena waxa uu dardaaran furay Cabdikariin Axmed Mooge oo hadda u taagan qabashada jagada maayarnimo ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, waxaana labada mudane uu u sheegay inay ku wada shaqeeyaan niyadsami. Madaxweyne oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: maanta yaridan odayo ay labadiinu oday waxa weeye doorashanu galay labadiinuba doorashada aad si oryanayaba ahaydeen. Wixii dhacay waxaan ka baranay waxa dhe olaha aad baa lasi tortuura waadigru waxay ahadaan markaa xisaabtamasaanta xasabu kala cadwaani waxna wada cuno kala ikhwaani marka waxa mudda marka doorashada dani sariyar ayaa la xisaa lagu xisaabtooyo karo ana ka fiican ana ka hor wasar aw waxa waa waa caadi wixii la soo maray danta doorasho masar ma taa arto halka xariska ani marka arinta aanaygay Hargeysana aanaygay danta guud aanaygay waxaan go'aamiyay in uu xaro oo maanta tartanka aanu gelin Cabdiraxmaan sababahana waa u sheegay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa in aanu isaga oo warwarin oo waxba darabo ugu talaa waasi waan qaatay quruxda iyo israaca iyo dalka labaha labadaba yeel marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsaday doorasho deegaan mid gelimayso anoo jooga ma dhici karta iyadoo iskhilaafsanaysa erayarsa inay gasho doorasho labadiidan oodee labadaba marka si walba loo eegaa laba andarbaaxi karaya joog iyo dib loqoon karayana si walba inaad ku sii daayo ku durdursaan magaalada anaa diiday aad aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaanow maanta waad guulaysatay oday qaatay wixiisii baad noqotay maanta adaa xilka magaalada qabanaya xisbi iyo inimada kalena ma diidana ummaduna saas raali ku tahay mid kalena ayaan ore warsaad ayaa waxaan ku warran karaa lixii aad ku raacdo siiyay de hal tijaabiyo xog badan qaad kartiina badan qaad harraad ka jogsan intaa waxaan ku talaa walaal shaqeynay Cabdiraxmaan gacantaad ku waad buu noqonay wax wanaag ma yahay ka filan waxaan leelaa siyaasadda in calaasan baa meel fadhiga fadhiga arinta la geeyo marka caayo si niyada ayaa shaqeynaysa labadii dhinac aad ku jooga ina si warsan shaqeysaa. Intaas kadib maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydi Sooteko ayaa sheegay inuu tanaasulay walaalkii Cabdikariin Axmed Mooge. Sharafay ma tahay inaan kulankan isugu nimaadno? Runtii maantana waan sheegay oo aan ka hadlay Cabdikariin colaad naga dhexaysa ma jirin. 30 sano aanu saaxiibnahay ilaa 1999-kii waxaa ahayd in ku sigaanaa kaaga fiican iyo aniga kaaga fiican. Ani waxaan lahaa waxaan dhamaystirayaa qabyooyinkii yaalay Cabdikariin ma wuxuu lahaa waxaan sameynayaa magaalo cagaaran waa tartan. Tartankaa dadku waxay u doonayeen 290 ku baa ka codeeyay Hargeysa, waxay soo doonayeen 17 xildhibaan. 17 xildhibaan ayaa iska doonayay Maayarka. Waan u mahadcelinayaa madaxweynaha inta soo dhowr kulan qaadanay markii dambe aan ka qaatay go'aankii ugu horreeyay maanta ugu joog iyo duruufo badan la eegayo. Runtii siyaasiguna maaha ka carooda, waa wax kastoo dhacayaga xalkeeda ma dhameeya. Anigoo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo magaaladeedaba qadaynaya inaan Cabdikariin la shaqeeyo ayaan qaatay. Aan golaha ugu deegaankana la shaqeeyo, aan oday la shaqeeyo noqdo ka mid ah xubnihii la soo doortay. Ugu dambeyn, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi iyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Sooteko ee u tanaasulay. Madaxweynaheena waan u mahadnaqayaa tan iyo maalintii aan baaqoo soo diray in madaxweynuhu arrintan soo dhex galo sidii wanaagsanayd ee madaxweynuhu u xil isaga saaray inuu arrintan galo. Hargeysa mideeyo ay midnimada Hargeysa doorashaanu galay waxay ka bilaabmaysay in xildhibaanada 17-kii la doortay madaxweynuhu oo madaxweynahoodii odaygoodiya inuu dhex galo codka shacabka inta badani
marka sharciga loo noqdo de haddii la dhaa xildhibaankii ugu codka badnaaba noqonayo maayar sharciga ma waafaqsana sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17 xildhibaan ay shirka galaan ay codeeyaan ay dabatana doortaan qofka ay doonayaan laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan shacabkiisa jecel inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa anagu aan dirnay waxaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadka faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u odeeyey ka odeeyey xaflado iyo degmooyin kala duwan qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro runtiina madaxweynuhu dhowrkaa ashee tegey si mas-uuliyad leh madaxweynenimo leh odaygii qarankaa ayuu arrintaa u galay una dhammaystiray qoraalkii cabdiraxmaan maayarkaygii hore weliwaa maayar isagaa weli maayara waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo isagoo xaq u leh marka horena sheegayna hol lahaa inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uuga codsado waxaan madaxweynahayga uga mahadnaqayaa inuu danta hargeysa ku horreysiiyey danaha xisbiyada waayo markaad eegto arrintan siduu u maamulay wuxuu u maamulay si lax jecle leh hargeysa jecayl leh madaxweyne dadkiisa iyo magaaladiisaba jecel waayo hadduu inba xisbi ku eegi lahaa xaajada halkan caw soo gaadhay may soo gaadheen madaxweynaha kaaga mahadnaqaya aada iyo aada baan kugu mahadnaqaya cabdiraxmaan maayar aada iyo aad bay mahadsan tahay waxaad qaatay go-aan geesinimo leh waxaad ixtiraamtay madaxweynahaagii waxaanagana noo farxada waayaraynimadaadii inaad golaha kula jirto oo nala joogto maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.